لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. guddiga soo dhaweynta xildhibaanada iyo aqalka sare dhamaan waxgaradka aqoonyahanka bahda saxaafadda waa kaga mahad celinayo soo dhaweynta intaas kadib ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa in ilaahay nabad nagu keeno mar kale waxaan rabaa inaan warkii ku bilaabo inaan u mahad celiyo baarlamaanka uguna hambaliyeeyo doorashadii gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada oo runtii rajada shacabka Soomaaliyeed kor u soo qaaday marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intaas markaan ka gudbo qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha sida ogtiin dalka in badan oo kamid ah waxaa ka jira abaaro baahsan iyo macluul dhibaato badan gaarsiisay dadka tabarta yar taasna waxay nagu bixinaysaa inaan ilaahayna barino marka hore inuu barakaadkiisa iyo roobkiisa iyo khayrkiisa oo ummadda u furo sidaas oo kale dadka Soomaaliyeed waxaysta ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan ama kuwa dibadda jira waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda garab istaagaan sidaas si lamida hay'adaha caalamiga ah gargaarka dawladaha saaxiibada la Soomaaliya ee mar walba garab istaaga jira ayagana waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay shacabka tabaalaysan gargaar la soo gaaraan anaga ugu mahad celeynayna intii qayb ka qaadato markii horeba intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha amniga sida ogtiin Soomaaliya waqti dheer waxay ku jirtaa amni darro amniguna wax taabanaya qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya iyo ajnabiga qof kasta oo dalka xiriir la leh waana meesha noloshu ay ka bilaabato haddaan amni la helin horumar ma jiro haddaan amni la helin waxbarasho ma jirto haddaan maxay ahaato amni la helin nolol jirtaa ma jirto amnigana intiisa badan wuxuu saaran yahay dawladda waxa loo sameeyay waxa waa inay mataqaanaa shacabka u adeegto oo ka bilowdo waxyaabaha ugu muhiimsan marka maadaama xilliga doorashooyinka la joogo waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan ugu baaqo inay amniga adkeeyaan aaday muhiim u tahay maxaa yeelay waa xilli muhiim ah waa xilli kala guura waa xilli cadawga uu ka faa'iideysan karo marka goobaha ay joogaan iyo meel kasta ay ku sugan yihiin ku adkeystaan shacabkana amnigiisa sugaan intaas waxaa sii dheer waxaan rabaa inaan ku amaano geesinimada iyo kartida iyo dulqaadka iyo duruufta adag ay ku shaqeeyeen waxaa wada ogtihiin ma aqaan 8 bilood waqti la eg mushaar lama siin ciidamada qalabka sida marka ciidanka inta sabrayay waxay naga mudan yihiin kulligooda sharaf iyo qadarin una soo jeeda in guryaheena aan nabad ku joogno qodobkaas inta aanan ka bixin waxaan rabaa inaan ilaaha qorshaha programka siyaasadeed oo ku jira mataqaanaa programkayga waxa ugu weyn arrimaha amniga sababtuna waxa way horumar ma dhici karo haddaan amni laga shaqeynin amnigana wuxuu ka bilaabaa in la dhiso ciidamada qalabka sida in loo dhameystiro waxyaabaha laga maarmaanka ah ama ha noqdaan qalabka ay wax ku difaacaan ama ha noqdo nolosha ama ha noqdo meelihii ay joogi lahayn sida xorooyinka ciidamada hay'adaha kala duwan waxa ogtihiin xilligii koobnaay ee mataqaanaa aan dalka hogaaminayay ayadoo duruuf adag joogtirto oo al-shabaab albaabka ay taagan yihiin oo dhaqaale uusan jirin dawladda ay ku meel gaar tahay ciidanku moralna waxay u hayeen shaqadooda isla markaasna wuxuuna gaari jiray xilliya kala duwan marka runtii waxyaabaha isweydiinta leh waxay yihiin ayadoo naloo sheegayo dekada kaligeeda inay dhowr malyan ka soo gasho lacagtaas meesha ay aaday runtii waa su'aal ay tahay inaan isweydiino sababtuna inaan cod ku dhibayna ma aha laakiin mas'uuliyadda caamka ayaa keenaysa in laga hadlo waxyaabaha ka soo kala dekada airportka canshuuraha dakhliga oo dhan meel uu ka yimaadaba waa wax ummadda ay wada leedahay waxa loo bixinayaa in ummadda loogu adeego waayo marka lacagaha intaas la eg inay soo galaan oo ciidamadu ay mushaar la'aan ahaadaan runtii waxay muujinaysaa fasaadka iyo corruptionka meesha uu gaaray
waxaa la yidhaha qofka xumaanta ka aamusa wuxuu la mid yahay qof raalli ka ah marka maadaama nidaam cusub oo noo bilowday baarlamaan cusub la doortay waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay abuuraan guddi la socda dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka si loo xaqiijiyo inaan loo isticmaalin dhaqaalahaas meelo khaldan waxaa dhici karta in loo isticmaalo doorashooyinka maxaa yeelay dadka waa la gaajaysiiyey waa la dhibay waa baahdeen go-aankooda in la iibsadaa loogu talagalay waxaa lagu talagalay in la cabsi geliyo in la gaajaysiiyo marka waxaan leenahay taas mid la aqbali kara ma aha baarlamaanku waa inay qaataan waxa laga filayo maanta qodobkaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa inaan u gudbo maxaan filaynaa inay dhacaan doorashooyinka waxaan filaynaa inay dhacaan baarlamaanku runtii waxuuna tusiyey go-aan geesinimo leh waxuuna tusiyey in ay jecel yihiin go-aankooda mas-uuliyaddiisa inay qaataan amaama allahi iyo amaama shacab runtii waana arrin aan hambalyeynayno taas waxay dhiiri gelinaysaa xafiiska mataqaana laga hogaamiyo dalka inuu isbedelo waxaana aaminsanahay inay daruuri tahay waxaan aaminsanahay inay ku fashilmeen inay gaarsiiyaan wixii ay ballan qaadeen waxaan xasuustaa xilligii doorashooyinka madaxweynaha walaalkay xasan sheekh waxyaabaha aada dhegteeda usoo jiita waxaa ka mid ahay waxaan ballan qaadaynaa 3 waqti in miiska wax loo saaro qofka Soomaaliga oo wax uu cunahay ma dhacdo arrintaas بالعكس يا نعم مركز في رسو لحد قضبة أو شيء مدحوينه كل قضبة مركز تبع عكسي وهذا وعن حصوصنا أمنية وبريورة يكوبات واللبات وسدحان انتصوه بأنه سيدا في كلامه أمنية اللي جش غير ما أنت أنكنا على الله نحجوج جوا مقالة ضوء كالحرم تملا هذه كاستمله وقرأت السماء دل كان ما أنت وحقوبة هاي عدة بادشة كشغيس النبديسة هنمرينتيسة كشغيس أيوبة هاي وحيالا أن السويدية مركب وحاكم ذا أرجع نقصه عليه وقبيل نكى هذا ما يسكره ما السويدية نهضت قبيل نكى هذا ما يسكره قرما ليها الشيء كتم من قدس تاع قبيل نكى هذا ما يسكره وحليها وقف حول الله دري شغل لو سوق أبوه لو خصبا إنه قفت الشغلي هذا قبيل نكى هذا ما يسكره هلا هو شغله أسكسر ما يسكره tan shaqo khasaba ma waa shaqo adiga aad dooranayso waa shaqo lagu dooranayo waa shaqo qaran marka munaasabad lama la xiriir lama la mahmaayadaan meesha ay soo gashay hadiiba aad qabiyeysay madaxweyne hadiiba aad qabiyeysay shaqada lagu doortay oo ilaa hadda aadan noo sheegin sababta ay u dhacdo arrintaas waxaan u maleynaa xaq u maleyn marka la inay soo taagto waxay kugu taa fadaaxo waxay kugu taa wajigo إلى مركلة العالم تاجر. سيدا توكل وحن إيه لهاي إن الغلاء قرن كو استعماشد عن تدا قرن كينا واستعماشد كرسي لنا واستعماشد إن أوقف إذا مركلة سي أوقف ولا بد سي مركلة دون تأوقف بس دمدة أنا تاسنا سحمة فرصة اللوجستية اللي قمنا قولنا شلي أنا قولنا وحن إسلام أنا اللي قرأ وحن إسلام كم واحد عنو سميتنا حقيقة هذه شيء لكن واحد دعي واحد لفلا معها من الأقبال كرم كريم رسول الله صوبت عن الله يعني وحوحت لماها وأكتي إن تلك وحن كسور منه ماشى لقى صوب بالله ماشى لقى جارسي أنا وهبي هم وريجنا كتجنا وحكى لنا ما هرها وصعده هرمي الله صعده هروا مصعني صو معقول ميا مانت إنه ولا قنعيو إسلا نظام كان سوء علينا محاص وقر ده قفك حتى هذا وحكبت خلادات كيسوا في عنته هل خلد أو أي جلون أي بدلن هذا الشيء مثال وحاء دورشوين كان قبل هذا سيد الله باضي أو كانت كراية صدق بالله قبل هذا مثال وحاء قلبه ده كان وحاء أوبر بروا عدالة درب ما ده هذا قرنك وحالة ما ده كأنه يكون قام بساعة ثالث ما ده هذا حق قرنك وحالة ما ده كأنه مدرس سيد ده كالله قيبين سيد ده كما تقعنا للسجود دري وحي نجوب ورنا يسافر صدام بحرماك ونسام بيردرين
مركلة وحنا نقول علينا حبنا شرفت لبرلمانك iyo golaha sare inaysan fursadan dayacin waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida waa dad runtii khaladaadkeena waa leenahay laakiin aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida dad fiican inay yihiin waxaan aaminsanahay dad soo celi kara sharafkii ay lahaayeen inay yihiin laakiin waxay u baahan yihiin hoggaan wanaagsan ma dhahayo hoggaanka ugu fiican aniga ah ma dhahayo abadan laakiin waxaan leeyahay niyad wanaagsan waa haya khibradna waa soo kasbaday waxaan aaminsanahay meel fiican aan gaarsiin karo dalka waxaan u leeyahay wax kale ma ah inta isoo martaa nagu wada filan khibrad yani مثلا xilliga maxkamadaha xilliga isbahaysiga dib u xiraynta xilliga dawladda ku maalgaarka kulligooda waxay ahayd maraaxil adag ayay ahayd mar walbana waxa dhacaya wax la taabo karo marxalad kasta waxay ku soo dhamaatay wax la taabo karo yani مثلا hadii madaxdu ay noqoto madax dalka boobta qaraabada kaliya soo dhaweysay kalsoonida ay dhumayso ummaduna waxa imaanaysa ka warama ninkii madax naqda haduu familkiisa jawaabka u buuxiyo ka warama wax fiican ma noqonaysa ma waxa u baahanahay madax nadiif ka noqon karta dhaqaalaha ama hantida qaranka ka noqon karta waxaan u baahanahay madax noo dhaxay karta waxaan u baahanahay madaxna miday karta yaan u baahanahay qof perfect ma jiro laakiin khiyaarada jira wax la kala doorta maanta haysana marka sidaas mar kale codsigayga waxaan rabaa inaan ugu celiyo inaan taageeradooda helo waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka la yiraahdo midnimada ee dalkan Soomaaliyeed waa dad Ilaahay oo mideeyay qabaa'il aan kala sheegana laakiin fi nihaaya Soomaaliyan waa aan deegaana kala ahaan kulligeena waxaan ku hadlaynaa luqada Soomaaliyeed aan kala si kasta kala ahaan kulligeena muslimiin ah Ilaahay fadligiisa hadana sunni shaafici arrimahaas oo dhan waxay xoojinayaan midnimada arrimahaas oo dhan waxay xoojinayaan qarannimada waxay u baahan tahay si fudud inaan u garanno hoggaan wanaagsan u doorano hoggaan wanaagsan isla markaasna gacan aan ku siino waxa wanaagsan aan filayno inay suura galaan waxaan leeyahay wixii na soo maray dhowr iyo 20 sano la soo dhaafay waxayna siinaan khibrad maanta waxyaabaha runtii aan ku faani karno waxa kamid ah in 4 sanaba doorasho ay dhacayso laakiin doorashadaanu xilliga loogu talagalay waa dhaaf maalin walba muddo la qabtaa maalin walba muddo la qabtaa ilaa hadda lama hubo waqtiga ay dhacayso ma isweydiisin waxaan oo dhan maxay u dhacayaan waxaan u maleynaa kursiga waa la jeclaa karaa laakiin waxa la rabaa kursiga waxa lagu joogi karaa sharci kaliya madaxna waxa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho inay fuliso haddii dekada ay ka soo galayso 6 milyan ama 7 milyan ama 10 milyan oo doorashada ajidudo maalin walba qasnada dawladda lacag soo qaadido kaambeynka ku gashay dadka kale oo kaambeynka kula jirana dakhligooda oo kooban yahay ama aysan haysanin ujeedada wax loo jiilayo marka waa cadaa karta in hanti la boobo umada la gaajeysiyo murashaxiintu ay daalaan dadku ay daalaan markaas laga faa'iideysto laakiin waxaan leenahay madaalayno diyaaraan nahay dacayad kasta la sameeyo lacag la'aan in la ahaado ceeb ma aha laakiin ceeb waxa in tuug la noqdo aba madax qodobka midnimada rabaa inaan u laabto qodobka midnimada waxa ogtiin annaga waxaan la furnay walaalaheena waqooyiga ama Soomaaliland wala hada la furnay waxaan soo gaarsiinay meel idii leh ayadoo waagi la haro laga hadli karnaa bilaabno maanta wada hadalladii xagee ku dambeeyaan meesha ku dambeeyaan ishaga waqtiga waa dhamaad waa dhinteen marka qorshaygu waxa waay wada hadalladii inaan soo celiyo walaalaheena iyo annaga aan wada fariisano wax labada dhinac ba raale isku yihiin oo ku qanci karaan oo dan u wadaana la keenay Ilaahay idinkiisa insha Allah tabaaraka taala waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka maamulka haddaan hay'adaha dawladda ay loo maamulin si wanaagsan dad khibrad u leh nadiifa haddaan loo dhiibin waxa imaanaysa dadkoo dhan inay tuuga noqdaan asbaabta keentay dadku inay dawladnimada isku diraan hadda waa aragtaa marka xildhibaanimada la dooranayo qabiil kastaba intaas oo xildhibaan ka ah weligeena ma isweydiisin xildhibaanadana maxaa lagu carara xildhibaanimada maxaa wasiirnimada loo raadinaa maxaa wada xubnayn loo raadinaa yaa isweydiiyay أنا waxaan aaminsanahay fikir khaldana meesha jira
هذه مسؤولية أنا فهمنا إن هي مسؤولية ومدة هرت هذا الواقع هذا لو حساب تمام إلهي هرت سنة حسابه لقانا فبوحي أضلنا قاعد إن فلسي تذكر سكة لو فكر لها لكن نصيب درده وحواي شيخ خلدنا له فكرة وبدأ ضد بدن ودرين كذا في عينها من يوح بدلان ربا لكن حاس لا فكر كعام كوحواي قفل بينه وبلح نغضو سيو وحو بوبكر وبو أرين تاس وأرين خطرة وأرين ذلك دبعت جارسينيسا وأرين لربا إن أدو برا إن يوحنا يهين مسؤولية ما أنت نسأل الاسكوي دينا بريتنا الاسكوي دينا وحنا ربا قدر كاسمك أنا فوق بجيبه قرشية وحكم ده أدي رأي يقول لي دور السودان يعني قف كست الدولة المسؤول كنا غناية في مركورانتي سلعته لا لا صعد دقائق السماليين سلوا حقيقي عن كده الدولة إن الله استعمال سخلد الله استعمال أنا ومسلمين إن ما عليه والبلا يرى كربشن كجوزي أنا وحيلتها عيب وين النبي صلى الله عليه وسلم وحكسب نعطي حديث أولي هاي لعن الله الراشي والمرتشي والراشي يعني إلهي سبحانه وتعالى وحول عن ذي أو عن ذي سكر ذو كفر بين حريص ديسة قفك لا لوش كبحية متك قاعدة هي متك أخرى قاعدة دلالك بالله عليكم إن معلم والبلا ليرا لا لوش كجوزية من هو في عنك لعكست عندنا حاجة حديث كله والنبي قال له صلى الله عليه وسلم كل لحم نبت بحرام فالنار أولى به حديث معنيه الساسوي يعني جيرك قيب كستو أخذ على راشين حلالها عنتي نار أولك وإنه مرك إن أن وحى صور إن كان إسكت ضبالنا دجاها كفر يسمى لا لوسك أو نقبل شيء عام حيرته وشيء آذح ضمير كان إنه دب استاجوا بعنا حنو بعنا ضمير كان دب استاجوا إن أن نغنو إن أن قادنا مسؤولية دينا ببتع إن أن قادنا هذه هو جانك أو كو جامنا يدلك إنه حولها ضدك دعوة أنت ضدك دعانا ضدك متوسكر محايا لي الناس على دين ملوكي تذكر قام كود الرعاية هذه هو قام في عنا له تذكر في عنا هذه هو قام حنو يماذا يعني مرحلة دي اللي صامرة كل الدنيا كور فيري هذه مركا وجدد وحواي ما ملوناك إن أدلو بشقي سيقف كست الصومالي وهذي كرنا الوناك وحيرا النسوق هذا وعارك يسادلك ضمن حوالي ملك لجين اللائين هو رجاجه ودمنا وحي عنهم هذا هذا ويديسي لواتن iyo 7 sano la soo dhaafay hantidan faraha badan dadku meel ka keenay waxaan u maleynaa jawaab sax qof keen kara ma jiro soo xoolaha waa aruurinayna waana ka dhimanaynaa bari anaga la weydiina cid aan u dhaafaynana dhibaatada ma taqaana aan ku aruurinay iyo ayada aan u galnay lama socdaan marka waxaan leeyahay waxaan u baahanahay shayga la yiraahdo maamul wanaag taas waxay keenaysaa hay'adaha dawladda inay aktif noqdaan mushaarkan la waayo in ciidamada mushaarkooda helaan يعني جناح ستة وحالي شيء دور كريستيانو ولا صار دافع ولا خسارة ليش؟ ما العقل لواي مسوح كلاجر العقل مو وين العقل أقول بدنا نصدق شو دولة ده ربنا وقف فرصتين لكن العقل ما كان جاب جارة قشوا اسمه شيء جيس واقر في السماء لكن واقر وناس عجل قفوا حاجة عن في السوق رجل مركا برنامج كمان وذاقة وناقة وحكيه هي منطقة أساسي يوكيه برنامج أوضاً بيان عن ربعنا كهالله سومالي ذا وعدد رنتي دبعت كل عضي لكن كسر قبصنا إلهي في سيد أي وحنا رأى مركنا أو مهد عليه دولة جعنتك كتعب جعنتك جنس وأنت أصدرت هذه إسلام مركز أصلا وحنا رأى دور شوي كان إنه دور شو يعني نظيف كفك فرجلين أي نقدان annaga waxa waaye waxaan rabnaa inaan ismaamuno inaan isdoorano murashax kasta barnaamijkiisa siyaasadda uu la yimaado xildhibaanku go'aankiisa oo qaato laakiin ma rabno dawlad kasta waxay jeceshahay arrimaheeda inaan la falageliyo waxa ugu muhiimsan oo ummad laga ilaaliyana waxa waaye doorasho maxay la doorashada masiirkeeda ku xiran haddii doorashada la falageliyo macnaheedu waxa la falageliyo masiirkeedii waxa la falageliyo madax banaanideedii marka waxaan rabnaa dawladdan waa fashilantay waa u wada jeednaa soomaaliduna maanta waxay u diyaarsan tahay inay iska bedesho yani cid xaq u leh inay wasiyo ka bixiso cidda fiican iyo cidda xun ma jirto qof kasta Soomaaliya la soo doortay xildhibaan kasta Soomaaliya la soo doortay waxa soo qaada mas'uuliyad inuu mas'uuliyadda hastayra lagu soo dhiibo waxyaabaha kale iska dhaaf laakiin fi nihaaya meesha markuu ku soo dhamaanayo waxa waa xildhibaan kasta oo reer soo doorteen
waxay ku soo daaftay mas'uuliyadda inuu qaado karo marka loo daayaan leenahay inta gacan siinaysa processka ka shaqeynaysa horumarka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsanyihiin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.